wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa burbur qarka u saaran iyada oo maanta ay ka furmeen wadanka Turkiga. Dhinacyada ayaa ismarila iyada oo la saadaalinayo in wax natiijo laga gaarin. Soomaaliland waxa ay digniin kama dambeysa u dirtay wadanka Soomaaliya. Wadahadalka Addis Ababa iyo Muqdisho u dhaxaya Xasan Sheikh Maxamuud oo ka hadlaya ayaa waxa uu daah ka rogay arrin la yaab leh. Walbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ismarila wadahadalladii maanta loo madlanaa kuwaasi oo ka furmeeyay wadanka Turkiga. Dowladda Itoobiya ayaan doonaynin inay ka noqoto heshiiskii madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay wada galeen sanadkan aynu ku guda jirno bilowgiisii, kaasi oo ay Soomaaliya si weyn uga xanaaqday. Bartilmaameedka xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuudna waa in heshiiska loo weeciyo dhinaca Soomaaliya oo ay qaadato Muqdisho faa'iido wixii ku jirta awoodda ugu dambeysa ee lagu saxiixayana yeelato. Kanina waa arrinka ay Soomaaliland ka dhimanayso Itoobiyana ay ku waayeyso maribiyoodka badda cas oo ay si weyn u dooneyso kana heshay 20 kilomitir oo fadhiisin ciidan ah. Sidayna wareedyadii ugu dambeeyay sheegayaanna Soomaaliya lama ay shir iman wax ay Addis Ababa ku bedelan karto. 20 kilomitir ee biyaha badda cas ee kulaalaya oo haatan aan bulumbul saarnayn haddii ay kala saxeexaan heshiis rasmiya madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Shardiyada ay la timi xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud miiska wadahadal ayaa waxa kow ka ah in Itoobiya ay xiriirka u goyso Soomaaliland iyadoo sheegaysa inay tahay maamul ka mid ah wadanka Soomaaliya. Haddii ay shardigaasi fuliso, wixii ay doonayso ayay u ogoshahay xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud. Dowladda Itoobiya oo damac badeed uu ku jiray in doora Turkiga ayaana sheegay in Soomaaliya ay ogoshahay marin badeed ay ka soo gasho biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya, iyada oo shardiga ku xidhanina uu yahay in la burburiyo heshiiska is-afgarad iyo in Soomaaliland ay dowladda Itoobiya u aqoonsato inay ka mid tahay wadanka Soomaaliya. Doonista Itoobiya ee ay lagama maarmaanka u aragto ayaa si kasoo horjeeda shuruudaha ay Muqdisho hor dhigayso Addis Ababa. Oo Abiy Axmed waxa uu doonayaa marin biyood sii kulaalaya badda cas, sida oo kalena ay iyagu gacantooda ku maamushaan fariisin militari iyo sida oo kale dekedna ay halkaasi ka binayaan. Masaafada oo 700 kilomitir in ka badan u jirta iyo meesha ay ku taalo oo ah badda Hindiya ayaa labaduba waxa ay ka hor imanayaan doonista dowladda Itoobiya, waxaana la filayaa kuwani inay noqdaan qodobada u hiilin doona Soomaaliland maadaama oo ay goob istaraatiijiya ku taalo. Soomaaliyana aanay bixin karin badda Soomaaliland maadaama oo aanay gacanta ugu jirin. Haddaba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed shardiga Soomaaliland iyo kan Soomaaliya keebaa u fudud? Keebuuse ku helayaa waxa uu doonayo? Dowladda Itoobiya waxa u fudud inay fuliso shardiga Soomaaliland, kaasi oo ah inay si rasmiya ugu aqoonsato dal madax bannaan iyaga oo ku bedelanaya 20 kilomitir oo ay kasoo gelayaan biyaha badda cas oo haatan casiiska caalamka si weyna quwaduhu ay ugu soo tartamayaan. Soomaaliyana waxaanay u baahnayn ayaa ay shardigeeda ku bedelanaysa haddii ay qaadato wadada ay doonayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Damaca Itoobiya ee diblomaasiyadeed iyo dareemada hoose ayaa ka fog doonista Soomaaliya. Wadahadallada ayaana haatan qiriyo qir taagan sidayna wareedyadii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuudna waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay walaalo yihiin, waxna aanay isla diideyn haddii ay dowladda Itoobiya ka noqoto heshiiska Soomaaliland. Xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maalmo ka hor un cadow u arkaysay wadanka Itoobiya, balse lama garanayo isbedelka intan la'eki waqtiga uu dhacay. Soomaalilandna waxa ay daboolka ka rogtay inaanay dowladda Itoobiya siin karin badaha Soomaaliland Soomaaliya oo ay tahay dowlad madax bannaan, sida oo kalena aanay Muqdisho go'aan ka gaari karin. Dowladda Itoobiya iyo caalamkuna waxa ay si weyn uga warqabaan Soomaaliya inaanay ka arriminin deegaamada Soomaaliland. Xuduudaha la ilaalinayaana ay yihiin kuwii 60-kii oo ay kala madax bannaanayeen Soomaaliya iyo Soomaaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaan la ogeyn wax dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo u hooseeya, balse marka laga reebo inay digniin u direen Soomaaliya ayaan la ogeyn wax tallaabo kale ah oo ay qaadeen, iyadoo ay Soomaaliland tahay cidda ay ku dul gorgortamayaan Itoobiya iyo Soomaaliya.